وزير صادق ورفا مدحده هيئة جيل دقنة محمد عبد النور عامر لوبو حنو مالينا قفنا كمتجين لكن هدي أنكتجي هلا يقرأ اللي هذا وحنسود دوينا يا حشمت الشرف أن أهايا دلين يردا كشقيسي إن كير مدة لباب بلاد أي قصة ميان شن بقولو كن أو حرد فيس ماسك ومانتا قيبتي وقدم بيسين الجوري جنان waxaan ka gudoomay bil ka hor aan u maleynaa hadaan qaldaneen 150 kuna ugu horeeyay maya 100 kuna ugu horeeyay farxada ay tahay maanta inaan joogo hawshii ay dhameeyeen aan ku faani karno horta aad iyo aad aan idin soo dhaweynaya idinkuna mahad celinaya waxay noo tahay annaga wasaaradda sharaf wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dawladda sharaf weyn ay noo tahay in dhalinyaradeenni qalab ay sameysay looga maarmaayo in maaragtay dibadda aan ka sugno waxyaalo badan oo yar oo annaga qabsan karno taas waxay tusaysaa potentialka ay leeyihiin dhalinyaradeenna haddii shaqo loo abuuro wax badan inaan ka kaaftoomi karno waa u hambalyeynayaa weli waxaan u jeedaa inay gabdho u badan yihiin taas sharaf zaa'id ay noo sii tahay marka ilaahay ha idin barakeeyo waqti dhib badan lagu jira oo adduunka la leeyahay waxyaalaha qaarkood oo aan macaawino dawladaha warsana la leeyahay global shortage jira waxyaalo aan dalbanay 3 bilood ka hor ilaa iyo la'aana ma hayno waa sugayna marka taas waxayna tusaysaa haddii la isku tashado step by step loo bilaabo waxyaalo badan inay noo qabsoomi karaan waqtigan dhib badan dhalinyaradii ka qayb qaadatay iyo hay'adii iyo aan u mahad celiye qofka bani aadamka ku kaalmeeyo maalin waliga waa la xasuustaa iyo hay'adda USAID waxaan u hayaa mahad aad iyo aad u badan in dhalinyaradeenna ay awoodsiiyeen iyo geel inay awoodsiiyeen inay shaqadan abuuraan ay ka qayb qaataan cudurkan safmarka ah la dagaalankiisa ka qayb qaataan ma aha waliba inay example metal fiican u noqdaan oo wixii iyaga ay sameeyeen iyagoo wato maaragtay ay maanta noo keeneen waxaan xalay la hadlay wasiirada kamid ah wasiir Jaabir wasaaradda waxbarashada oo igala hadlayay imtixaamada maadaama ay soo dhow yihiin luul July August la rabo in lagu fikirayo in la sameeyo qalabka xilka hadii uu naga heli karo waa u sheegay waxaan ku iri waxaan idin siinaynaa qalab ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed la hawlgeliyay oo berri nagu wareejin doona qaybtii ugu dambeysay face mask-ga ay sameeyaan marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa wax qumanan u sheego wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada waa haya hadii alla idmo ma aha wax sahlan mararka qaarkood in la isku keeno fikradda iyo awoodda iyo waxa laga yaabaa dhaqaale inaan u baahanahay hadda nala kaalmeynayo laakiin waa ka maarmi doonaa taasna hadii alla idmo because isku tashiga waxa ugu weyn qofka bani aadamka dadnimadiisa soo saaro waa qofka mar walba haduu sugo in banaanka wax lagaaga keeno waa dhibaato cudurkan coronavirusna waxa waaye cudur saameeyay adduunka dhan dawladihii annaga naga xoog badnaay naga dhaqaalaha badnaay naga technology-ga badnaay waad aragteen sida loogu dhamaaday ka hortagidda waxyaalaha ugu fudud oo qofka sameyn karo ama bulshada ay sameyn karto waa ka hortagidda waxyaalaha aad sameyseen waxa waa sidii looga hortagi lahaa cudurka loo kala dhowrsan lahaa iyadoo la raacinayo in meelaha ciriiriga laga joogo in haddii ay macquul tahay guriga la joogo kaliya loo baxa markii ay lagama maarmaan tahay in dadka ay kala dhowrsadaan in ma aragtay la dhageysto talooyinka ay bixinayaan dadka khubaraada ah sidii cudurkan loo xakameyn lahaa looga dhowrsan lahaa daatada shalay aan helaynay coronavirus cases ka soo baxay waa markii ugu horeysay oo laga soo bilaabay 16kii March magaaladan yani gobolka Banaadir hal case 24kii saacadood oo naga horeysay aan laga helin
وعلامات أدو في عن كيس لما هيلين حدنا واحد أركيسة أنت كيس أنسو أركينا قبل كبنادر كبدن بقول كبس سجاشن كيسز كحالة ده هردن قبل كبنادر اللي جهله هأوجب بطناته الدكمة هذا هكو حكت الدكمة وذجر ضد بدن وكل عاي ولي بقى age group كل عاي وحواي ضد كده اللي انتير صدن إلا يأفرتن سجال إلا باتن إلا يأفرتن dhalinyarada sameysay waxaan rabnaa dhalinyarada in si xoog leh ay uga qayb qaadato wacyi gelinta cudurkan waxyaalaha uu ugu yaraaday walow hadda gobolada qaarkood oo xooga aad dareemaysa nambarada inay ka caayaan mar dagaayaan mar ka caayaan meelaha qaarkood wacyi gelinaan ku gaarnay kaliya kuma gaarin qalabaan meel dhigna isbitaal martiini ama degmooyinka ama gobolada tabarta waa yareed meeshii laga bilaabay maalintii kayska koowaad aan helna 16 iyo maanta meesha aan joogna alxamdulillah waa dadaal ay gaartay dawladda bulshada rayidka culimada baac mushtarka yani waxa la isugu tagay dawladii oo dhan sidii cudurkan looga hortagi lahaa cudurkan daawo ma laha in la tacaalo oo cudurrada qofka uu qabo la daaweeyo oo la kaalmeeyo markuu gaaro severe cases oo neefta ay ku xiranta maahine daawo loogu talagalay coronavirus oo qofka ku badbaadayo ma jirto ilaaha wax badbaadiyo marka waxaan ka wada dhalinyaradii sameysay hubkan looga hortagayo cudurka in lagu xakameeyo waxaan ka sugaynaa wacyi gelintan iyaga inay xawli u wadaan wacyi gelinta waa waxa kaliya aan haysano aan cudurkan ugu ku xakameyn karno ku celin karno marka waa idin ka codsanaya saa u dadaasheen laba waxaan rajaynayaa waxyaalo badan insha Allah mustaqbalka dhow inaan ka maarmi doono in banaanka looga keeno waa idin garab taagannahay jilkii idin ka weyna idin koriyo hadaan nahay waa ku faraxsannahay inaad waxaan sameeysan iyo wax ka weyn hay'adda geel aad iyo aadan ugu mahad celinaya soo qaban qaabisay ka shaqeysisay dhalinyarada sidoo kale USAID dawladda Mareykanka aad iyo aadan ugu mahad celinaya